kusoo dhawaada warka duurnimo aan sida media fadlan hadii aan ku cusubtay subscribe sar gombeelka furuudda wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo ahad ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dagaal culus maareeyo oo weerar kulul ku qaaday dawladda federaalka Soomaaliya ee ra'iisul wasaare Roble arrimo dhowr ahna shaaca ka qaaday wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir maareeyo oo xilka wasiirnimada lagu soo celin ayaa kulan uu maanta kula hadlayay dhalinyaro ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland wuxuu eedeen ugu jeediyay ra'iisul wasaare Roble isla markaasina si weyn u dhaliilay kulanka waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin ka soo jeeda Soomaaliland oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxayna aad uga soo horjeesteen xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dalka ex wasiir maareeye ayaa guddiyada la magacaabay xubnaha ku matalaya gobollada waqooyi aan hab sax ahay loo marin ayuu yiri waana sharci darro waxaa dhammaanteen qabnaa in xubnaha guddiyada ilaa hadda magacaaban aan magacaabidooda loo marin hab sax ahi oo wada tashi lagala sameeyey dadkii iska lahaa ayuu yiri xildhibaan maareeye ex wasiirkii warfaafinta Soomaaliya isagoo sii hadlaya ayuu sheegay inay isugu imaan doonaan kulamo kale isla markaasina aysan aqbali karin hannaanka loo marayo magacaabista guddiyada matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliland sidaa ogtihiin dalku doorashooyin dadban ayuu galayaa oo loo raacayo habkii 2016-kii lagu soo xulay xildhibaanada waxaana loo baahan yahay in doorashadaasi noqoto mid daahfuran oo u dhacda si xor oo xalaal ahay qof kasta oo danaynayana kursigaana oo u tartamo ayuu hadalkiisa ku sii daray maareeye taasoo ula jeeda in dawladda federaalka Soomaaliya ay afduubatay isla markaasina oo qof kasta isku soo sharaxi karin kuraasta baarlamaanka gobollada waqooyi si kastaba ha ahaatee ninkani oo mucaarad xoogan ku noqday dawladda tan iyo markii xilkii wasiirnimo laga tuuray ayaa iminka waxa uu yahay xildhibaan isla markaasina si weyn ayuu ugu soo horjeedaa filla Soomaaliya gaar ahaan Roble Farmaajo dhinaca kale miisaaniyadda dawlad goboleedka Puntland ee sanadka 2022-ka oo la ansixiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo uu shirku doominayay kusimaha madaxweynaha dawladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda dawladda ee sanadka 2022-ka taas oo dhan 341,861,000 oo dollar miisaaniyadda ayaa waxaa ka muuqata koror dhinaca dakhliga gudaha ah oo korortay 5% golaha wasiirada ayaa dood ka dib cod aqlabiyad leh ku ansixiyey iyadoo lagu ammaanay wasaaradda maaliyadda hufnaanta maaliyadeed iyo tashiilka oo sabab u ah in horumar laga gaaro arrimaha maaliyadda xilli uu adduunka oo dhan saameeyey caabuqa 19 dawladda Puntland ayaa sidoo kale ku howlan hirgelinta qorshaha khasnada midaysan oo loo mudeeyey inay howlgasho sanadka 2020-ka waxayna taasi qayb ka tahay horumarinta habmaamulka maaliyadeed si kastaba ha ahaatee Puntland oo tilaabsatay isla markaasina miisaaniyaddeeda noqotay si dawlad gooni ahay oo kale dhinaca kale xog xasaasi ah tirada ciidamada ay dawladda Itoobiya ka saartay Soomaaliya oo la ogaaday warbixinta Bloomberg ee Mareykanka ayaa wareysay in dawladda Itoobiya ay kumanaan askar kala baxday Soomaaliya sida ay sheegeen 3 ilo wareed oo xog ogaal ahay warbaahintaas ayaa ahayd warbaahintii ugu horreysay ee toddobaad ka hor shaacisay in qaar ka mid ahay ciidamada Itoobiya aan ka tirsanayn AMISOM laga saarayo Soomaaliya gaar ahaan gobolka Gedo inkastoo aynan helin tirada rasmiga ahi hase yeeshee Bloomberg ayaa wareysay in Itoobiya ay Soomaaliya ka saartay 3,000 oo askari kuwaasi oo dib loogu daadgureeyay dalkooda si ay gacan uga geystaan dagaalka lagu qaaday gobollada Tigray sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay si la mid ahay warbaahinta Bloomberg waxay wareysay in ciidamada la saaray aysan qayb ka ahayn 5,000 askari oo Itoobiyaan ugu jira howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM afhayeenka wakiilka gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo arrintani wax laga weydiiyey ayaa sheegay in su'aalaha la xiriira arrimaha la weydiiyo dawladda Itoobiya maadaama ciidamada la saaray aysan ahayn kuwa qaybta ka ah AMISOM dhinaca kale warbaahinta Soomaaliya ayaa ogaatay in wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ay bilowday inay saraakiisha Tigrayga ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM ka saarto Soomaaliya qorshahan ka dhanka ah saraakiisha Tigrayga ayaa ah mid qoto dheer oo dhinac walba looga beegsanayo xilli uu socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya dawladda uu hoggaamiyo Abiy Axmed iyo gobolka Tigrayga ee dalkaasi sababta loo saaray saraakiisha iyo ciidamada Tigrayga ayaa lagu sheegay inay tahay inaan la isku hallayn karin daacadnimadooda isla markaasina waxaa macquul ahay inay ku biiraan dagaalka Itoobiya iyo dadkaasi Tigrayga xog xasaasi ah madaxweyne Farmaajo xilalka ka qaaday ku xigeenada gobolka Banaadir magacaabayna kuwa cusub isla markaasina muddo dheer kadib Cali Yare Cali ayaa uu magacaabay xil sare isla markaasina waa ninkii baraha bulshada ugu ololeyn jiray madaxweyne Farmaajo
madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir isagoo xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah guddoomiye ku xigeenada maamulka isaga oo magacaabay kuwa cusubne. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud guddoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna ku xigeenka koowaad ee guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho. Xilkan ayaa waxaa laga qaaday Axmed Xasan Iimaan oo muddo yar hayay. Madaxweynaha ayaa Cali Cabdi Wardheere u magacaabay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda xilkaasi ayaa waxaa laga qaaday Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale u magacaabay Faarax Cabdi Diini guddoomiye ku-xigeenka golaha guud ee gobolka Banaadir isagoo xilka ka qaaday Cumar Cali Cabdi. Madaxweynaha ayaa dhanka kale u magacaabay Xiirey Axmed Roble loo magacaabay xoghayaha guud ee gobolka Banaadir waxaana xilkaasi laga qaaday Cumar Cabdirasaaq oo ahaan jiray xoghayihii gaarka ahaa ee ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey dhammaan mas-uuliyiinta u magacaabay in ay degdeg u hirgeliyaan qorshaha horumarineed ee laga sugayo uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir si daacadnimo iyo wadaniyad leh wuxuuna ku ammaanay guddoomiyaashii hore ee xilalka soo hayay waqtiga ay u hureen u adeegidda shacabkooda iyo dalkooda ayuu yiri. Dhinaca kale Cali Yare Cali oo sannado badan kadib xil culus ka helay madaxweyne Farmaajo muddo dheer u ololeynayay in muddo ah ayuu ahaa mid xoog iyo xeelad ku taageerayay qalad iyo sax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana Cali Yare Cali ugu dambeyntii helay xil culus. Digreetadii lagu magacaabay Cali Yare ayaa ahayd midii ka soo baxday xafiiska Filla Soomaaliya oo laga dhigay guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Jeeb ku jira ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Farmaajo isla markaasina baraha bulshada ku taageeri jiray ololihiisana si weyn u abaabuli jiray gawaarida iyo bannaanbaxyada. Waxaa booskaasi hore ugu magacaabnaa Maxamed Cabdullaahi Tuulax iyadoo oo in muddo ay xilka uu sugayay in lagu abaamariyo isla markaasina xilli laba bil u harsantahay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu abaalmariyey xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud Cali Yare Cali waxa uu ahaa mucaarad oo xitaa loo xiray inuu dowladda markaasi jirtay qoraallo ku dhaliili jiray isla markaasina markii dhow madaxweyne Farmaajo si indhala'aana u taageeri jiray qalad iyo saxba waa uu ku taageeri jiray madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntiina dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay u bixiyeen Cali jeeb ku jire. Dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka waa ansixiyey hindisa sharciyeedii cusub. Mudaniyaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed waxaana sharcigaasi u codeeyey 139 mudane waxaana diiday laba waxaa ka aamusay hal sidaasi ayuuna ku ansaxay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa loo qaybiyey hindisa sharciyeedyada kale ah 1 sharciga xubnaha adeega garsoorka 2 sharciga xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa 3 hindisa sharciyeedka hay'adaha dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliyeed 4 akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda maalgashiga iyo maalgashatada 5 qaybinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedkii hay'adaha aan dawliga ahayn. Kulanka ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan guddoomiye ku xigeenka koowaad Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muude iyo guddoomiye ku xigeenkii labaad Mahad Cabdalla Cawad isla markaasina halkaasi wax walba lagu ansixiyey.